مناسبه سوين لو سغا سوين لوغو عدا مساري عاقل محمود محمد عبدي او كوسو بيراي مدخ دقاميدكا غوبالكا عين ايا لوغو قبتاي ديغانكا سول جوغتو او 25 كيلومتر دنكا وقوي كخيغا مغارادا بو هودله وفوتيرا بودان كا كلا ييميد بو هودله يي ديغانادا كو خيران ايا كاسو قيب غالاي مناسبه دقان sida weyn loo soo abaabulay ee ka dhacday deegaanka solo joogto kasoo qaybgalayaashii munaasabadda oo isugu jiray madax dhaqameedka sida nabadoonada cuqaal yoodayaal ayna weeliyaan urada bulshada ayaa hadal ay ka jeediyeen xilfada lagu calaamasaaray aaqil maxamuud maxamed abdi waxay hambalyo iyo duco u direen aaqilka cunsub ee ku soo biiray madax dhaqameedka gobolka cayn wadayaasha beesha calaamasaartay aaqilkan oo kamid ah beesha khaalid abruwa ayaa marti sharafti kasoo qaybgashay munaasabaddan waxay ka codsadeen in loo duceeyo aaqilkan iyo guud ahaan beesha soo dooratay iyagoo sheegay in beesha aqalkan dooratay ku dhaqmi doonaan shariicada islaamka sidaas aan u sheegaynaa caalamka waa aqil dhul waa aqil soomaaliyeed waa aqil khaalid waa aqil khaalid waa aqil beelaha bahadudub beesha bahadudub aan salaam ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu aqilka hawshiisa u fududeeyo aqil maxamuud maxamed ama maxamed maxamuud cabdi dhagaweel waxaanu leenahay ilaahay ha ku barakeeyo hawshaada allah kula qabto isaga hal midha baan odhanayaa marka hore ilaahay waxaa lagu saaray mas-uuliyadda ha kuu sakhiro mana tihid sidii halkan laga sheekaynayay beelo dudub khaalid ah iyo dhulbahanta midna kuma ekaanayse bahashu waxay kuula galaysaa soomaali oo dhan allah kuu sakhiro ka cusub asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu bacdal salaan waxaan aada iyo kalsi buuxda oo kal iyo kalsooni le aan ugu hambalyeynayaa caaqilka cusub hambalyo raggii soo agaasimay ee ninkaa soo doortay waa la dooranay bacdasalaan xafladan rasuul maamuuse caaqilkan maxamed maxamuud cabdi aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa soo dhowow caaqil waxaan soo dhoweynayaa caaqilka cusub ee la doortay awalba isagoo shaqayn jiray yaan soo dhoweynayaa xaqiiqata nin u qalma weeye tagada loo doortay iyo mid ka sarraysaba waanu kugu dooranay annana waanu kula dooranay war ninka aada doorateen ee aad halkaa xilkaa u dhiibteen bac ha u dhiibinaya maalgeliya ninkaa maalgeliya waxaan isugu nimi waynu soo dhoweyna ama soo ajiibnay caaqil maxamuud maxamed cabdi ow yuusuf doorashadiisii ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray caaqilka la calaamasaaray caaqil maxamuud maxamed cabdi isagoo u duceeyey dhammaan ummaddii soomaaliyeed gaar ahaan kasoo qaybgalayaashii munaasabadda wuxuuna caaqulku baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dagaal ku dhex maray deegaanka dhumee koonfurta gobolka sool isagoo alla uga baryay in ergooyinka nabadeynta ku howlan ay ku guulaystaan xalinta colaadaasi idinkuna waxay igu ducaysaan ilaahay inuu xilka ii fududeeyo ma noqon doono qof qoys waa xil u haya ama qabiil kooban u haya mid dulbahanta iyo gobolka cayn u hayaa noqon doona insha allah mid cadaaladda dadka wax ugu qaybiyo ugu qoondeeyo ugu garnaqaa noqon doonaa insha allah kuwa laga maqan yahay iyo kuwa aan xogba u hayn dadkoodii iyo kuwa laga buko cid walba ilaahay waxaan ka baryayaa inay kurbada ka qaado oo qof waliba wuxuu doonaya siiyo oo intan iyo intii dhashay oo ilaahay u cafay ilaa xaawiya aadan ilaahay saasaan ka baryayaa wax waliba saacad arjaabaynaya ee qabsoomaan 12 sano iyo 16 sano arrintaa lagu jiray bari ka socota lagu guulaysan waa ilaahay inuu maanta jaaliskeedii siiyo oo dadka ku maqan u fududeeyo oo innaga ducada ilaahay inaga aqbalo intaasaan ilaahay igu baryayaa idina faatixada raaciya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iid maxamed cabdi telefishinka caalamiga star tv magaalada